مدحونها جمهورية الصومالي لان مدن موسبيح عبدي اي داف راي امتحانك شهادة جاي جمهورية الصومالي لان فسلد السديدة الدكسية ده هو سدحه اي فسلد افراد الدكسية ده سراء اي سن الدكسية كلابده كوني افريا لباطن وايوفر استين اردي دان سديد يسودون كون افر بغول اي سقالي سديدتان اردي او كلاها دوكسيه ده سراء وايوفر استين شن يتبان كون شن بغول اي لبي افرتان اردي هلك الدكسية ده هو سدحنا امتحانك ساي قلان لبي لباطن كون سقال بغول اي تدبي افرتان اردي gudahan badalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa looga fariistay imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedkan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa imtixaanka shahaadiga ka dafray xarunta dugsiga sare ee Faarax Umar waxana madasha madaxweynaha ku helinayay wasiirka waxbarashada gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka madaxda jaamacadaha dalka oo doorkan kaalin weyn ku leh إلى أنت امتحانات كقرنك يوم مسؤولين حللك للدوان كهيو حكومة مدحونا بيحي مدحونا جمهورية الصومالي لأن مدن مسبيح عبدي أي همبلي أدري أرديت السنة كان أفر لسنة امتحانك الشهادة جاهي الدلكة وإحنا مدحونه أرتشي يقول إيه رمر ساعدا نقبل عوا وأنا نوفرينا لما امتحانك ونوفري قبل الله ضعنا وإلهي مهدي نبض بكرة مرك امتحان لا أرتدوا ويرا وفر بقى أنت هدوشي المال والامتحان ولا يبري امتحان بتره كي إلهي وكادوني كنورش كادوني يسو واسك امتحانك عادي ما أنت سيسو أيروك قال إن أقوى اسمع مرينا وكله ونصيب مركا لما أنت وحدير تيني إن في الحذان امتحانك زين بيرا ضوء فرح ديد جريسان قال كيس عادي عبسي ملا أردت أن أحط ما أدك فرح سان قالك سونك قال إن شاء الله هو أقول يا سلسان دمان أرضيه لو أبدعينه ذلك أننا حرمري برواق أن أبدعينه إله إذك إذك أنا إن شاء الله أنا أدب أن الملاح عمرك قارنا إذك هو مضحوط في حسان وإذك بري نوع يعني ما فوقع هلا يا أبنا وحونها مودنا مدني موسي بيح عبد المدحينها جمهورية الصومالي لأن أيها كتاريخي هيرك وحبرشيد الصومالي لأن صومرتي يقولها أيمان تمر يسو يسو مدحينه دول استاقي أسبابها كيني هيرقلين تدوكسي تاريخي قاهي فارح عمر ee maanta ka taafray imtixaanka shahaadiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland iskuulka ku galay saan wax la yiraahdo Faarax Umar Sooma markii la sameeyay garanaysa ma sawti loo sameeyay garanaysa kun iyo 1906 xidkii Soomaaliland waxa ka soo baxay intermediate iskuulada dhexe in ka yar 300 ma gaarin 200 ka tumar maayo dabeetana secondary waxa jiray Cabdi Sheekh Qura waxay qaadayeen ka badanay 6 laba galaasood shalay atra kunta bay qaadayeen intii kala iskuul weeyday ardaydii waqtiga sanadka ka baxday iskuulka intermediate ka Iskandariga u socotay ayaa mudaharaad weyn ka qabsay in loo dhiso secondary dalka dadana dawladdu waqtiga joogtay dayaraday ba arday ku qaaday halka station ka police hortiisa ayaa isku qabsanay odayaash Xamuud Axmed Cali Xasan حسن ميجاج تاكل قرر أيوه شو عيرو بريس كها برا سابكي خلاص بروفه وأنا رضا بقرا نجوا هذا ميت برب إلا حفظ تطوره وحكوا تاني لو تري محمد هيبة الله ونحرصه وحكوا له عماي من هذا أحمد يورس وأم كوشة هي إيجاد قرب خاص لب حضا مركا سيد بالو فراركن ديالكي حبض كنت ولو بي برد ما فرح مر لو بي ما انتنا صدح يلا واتن كون اي انترفيو كبحاي صدح يسو كون سلا ودنبين بانو قاد هوشا انت انا سومال انا هاي كور مدحينها جمهورية سومالي لان وحا مدشا دافور كا امتحانات كا قران كا كهالي وسيرك وحا برشد يسينس كا جمهورية سومالي لان دكتر احمد ادم بوحاني iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax Dr. Anna Aden Ismaaciil iyo Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed oo ku hadlay magaca jaamacadaha dalka ee ka qayb qaadanaya ilaalinta iyo maamulida imtixaanaadka qaranka ee sanadkan ayaa hadal kooban madasha ka jeediyay mas'uuliyadda waxbarashada ilaalinteeda imtixaanka sanadkan waxa iska leh jaamacadda Hargeysa jaamacadda macadka shaqaalaha iyo jaamacadda Adna Aden iyagaana maanta ku qoran goob kastaba oo jooga macallimiinta wariba dhigay professoradii mas'uuliyiintii ugu sareeyay nabadgelyo ayay dalka ku gaadhay
imtixaanku goob kasta xalay waxa lagu xireeyay isteeshinada booliska ee xarumaha lagu xireeyay laba goobood oo tuulo ah oo isteeshina lahayn iyagana ciidan dheerada siinay iskoorkaas la seexday imtixaanka si nabadgelyo ku socdaa waxaan rajaynaynaa ilaahay inuu ku guuleysiyo awlaada madaxweynaha imtixaanka horta waxaan si wanaaga madaxweynuhu in badan buu imtixaanaadka noo furay ardaydu sanadku furo hata arday dhicidoodu way yaraato waligi idin sheegayna waa nasiib badan tii maanta madaxweynaha idin furaya ardayduna aad bay ugu faraxday runtii markaan u sheegnay way farxaan markay dhaan madaxweynaha idin kala qayb gelaya madaxweynu waxaan idin ku soo dhaweynaynaa in imtixaankii shahaadiga ahaa waxaan aad iyo aad madaxweynu kugu sheegaynaa in ardaydeennu ay runtii waxa weeye caalamka ay ka muuqdaan ardaydu waa la weydiiyey ma soomaaliland baad ka sidataa shahaada mise soomaaliya markay soomaaliland iyo soomaaliland baa la qaata waxa kula madaxweynu kugu bishaareynayaa lacagta imtixaanaadka ku baxda iminka cid alla cid inaga caawisaa bataatanba ma jiro miisaaniyadda qaranka eed runtii ku fara adeegteen waxaa munaasabadan maanta madaxweyne ee ka marag furaysa guulaha soomaaliland ay gaadhay waddankeenan soomaaliland ilaa 19 aqoonsi ma inaan helin waa guulaha soomaaliland ay gaadhay weeyaan iyadoon cid kale gacan inaga siinin ayaanuga awooddeenna qascadnidoo kaga bilownay oo maanta aynu gaadhnay heer aynu 83,000 oo arday oo soomaalilanders ah oo dugsiyada dowladda iyo kuwa private-ka waxa lagu soo baray inay maanta nidaamka u fadhiistaan aad bay farxad inoogu tahay gudoomiye madaxweyne inaad nala joogto maanta ood noo furayso macno weyn bay samaynaysaa qarankani inuu isku duuban yahay madaxweynuhu inuu ardayda dugsiyada imtixaanka u fadhiisanaya inuu kala qayb galo u furo qiimo weyn bay muujinaysaa qarannimay muujinaysaa wadajir bay muujinaysaa wada lahaanshay muujinaysaa aad baan madaxweyne kugu mahadinayaa ridwaan caydiid ismaaciil akiin warbaahinta qaranka jamhuuriyadda somaliland hargeysa